kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga soo horjeestay warqad ka soo baxday gudoomiye Cabdi Xaashi ee waxba ka jiraanka loogu sheegay xeerka 4 ee laba ka mid ah maamulayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya midna haatan u soconayo doodiisa xeerarka ee maamulayaan golaha shacabka ayaa kala xeerka qoondada haweenka iyo xeerka asteenta kuraasta gobolka gobolada Waqooyi waxana haatan ay soconaysaa doodiisa xeerka matalada gobolka Banaadir sanatar Ayub Ismaaciil Yusuf oo la hadlay warbaahinta kulan ay yeesheen kadib ayaa waxa uu sheegay in sharciyada doorashooyinka xeerarka kaaba yihiin kuwa sharci ah maadaama gudoonka labada aqal ay si wada jir ugu magacaabeen gudiga isku dhafka ah ee soo diyaarinaya xeerarka hoos imaanaya sharciyada doorashooyinka qaranka 28kii bishii February ee sanadkan ee sanatarada maanta meeshan taagan ee waxay garteen inay ka hadlaan arrimaha la xiriirta sharciyada doorashada ee golaha shacabka horyaala oo ay soo gudbiyeen gudiga wadajirka ee doorashooyinka isku dhafka ahaa ee labada aqal aqalka sare iyo golaha shacabka gudigaas waxa la magacaabay 28 bishii February waxana si wada jir ah u magacaabay gudoonka labada aqal gudoomiyasha labada aqal gudigaas hooshi loo diray ama loo xilsaaray waxay ka koobneed ama u xilsaarneed inay soo diyaariyaan xeerarka la xiriirta dhameystirka doorashooyinka ay ka mid ahaayeen xeerka asteenta kuraasta xeerka kootada haweenka xeerka qaab dhismeedka ama qaab doorashada gobolada Waqooyi Soomaaliland iyo xeer la xiriirta ama soo jeedin matalada gobolka Banaadir gudiga muddadii taariikhdaas magacaabideeda ahayd waxay ka hoolnaayeen dhameystirka sharciyada loo diray waxay la tashi la sameeyeen gudiga doorashada ee madax banaan waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha waxay la tashi la sameeyeen hay'adaha amniga waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda haweenka waxay la tashi la sameeyeen gudiga haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo caucuska ama baarlamaanka labada aqal ee dumarka gudiga markay la tashigooda ay soo dhameeyeen waxay guda galeen inay dhameystiraan sharciyadii waxay soo gabagabeeyeen 14kii bisha gabagabadii intaan gaarin gudiga waxyaabaha loo diray ama shaqadooda cid ay khuseysay ay ahayd inay la tashiyo la sameeyaan waxa qayb ka ahaa dowlad goboleedyada oo aysan u suurta gelin arrimaha la xiriira COVID-19 inay u safraan gobolada dalka sidoo kale la tashiyadii ay gudiga u baahnaayeen waa soo dhameystireen sidoo kale waxaa la goobta hadal jeedin ka sameeyay sanatar Jawaahir Ahmed Cilmi oo ah gudoomiye ku xigeenka gudiga soo diyaarinta xeerarka sharciga doorashooyinka ayaa waxay shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in xeerarka la horgeeyo golaha shacabka ay yihiin kuwa saxda ah oo muddo 2 bilood ka badan ay soconaysay diyaarintiisa xeerarkaas waa xeerarkan soo qornay waa xeerarkan soo diyaarinay waa xeerarkii baarlamaanka loo agmaday waa xeerarkii labadooda gudoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen annaga iyo gudiga nigu isku dhafka ah 17 xubnood ka koobna anigu gudoomiye ku xigeenkii waan ahaa wax laga bedelay oo wixii aan soo sameeynay ka bedelay oo meesha la geeyay ma jiraan waxaan cadeynaynaa ummada Soomaalida u cadeynaynaa inay sa jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf gudigii aqalka sare ka socday oo kala shaqeynayay gudiga golaha shacabka labadii gudi oo la isku dhafay kala shaqeynay hadana waxa anagana gaf nagu ah aqalka ra gaf ku ah oo meeshaas ku jira ma ay jiraan laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hasho haday maqaarka diideyso meelo daldoolale ka deydaa wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaanahay sanataradii ka soo shaqeeyaanahay waxaan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo daneynaysa inaan xeerarkaas ay yihiin kuwii aan ka soo shaqeyna in la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna goolidooda uga doodaan ayuu ansixiyaa waa wax kale iyo wixii gudoonkii hadda way waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseen haddii la isku soo laabto oo gudoonkanagana muxuu aha loo keeno golaha naguna ay uga doodaan waa meesheedii iyo waqtigeeda laakiin hadda sida ay u socoto waa wixii anagu aan soo diyaarinay waa xeerarkan soo diyaarinay waa xeerarkii loogu talagalay doorashada dalkan ka dhacaysa inay ku maamulaan gudiga doorashooyinka qaranka ee madaxa banaan annagaana soo diyaarinay middaas markaan ka gudbo ummada Soomaalida waxaan rabaa inaan ugu baaqo
دل كان وحصامري دبعت بنا وحصامري بربر وحصامري وح عن مانتي عن إله كم جنجرنا وحنسوي شيء دنا ومحيد ومد صومري وسوي شيء دنا يا أما سياسي هنقضه ده محكوت شو ركوسي أما هنقضه من محيد كلاهته أما هنقضه الشعب كده جه الله وش وعي وح أنشل دل كانوا هريم وسعد شري دولة دي تنكر رئيسي مال أي سجون يروح أي سقان يروح معها أي نجارين بعد هرب الله قط آخر إن عن قدر الله بنا مرة وما دسوا ماله ده حنقول باقية وح الله وحيد الكاس إن قدر الله إني كشقينا أي إن لقسوا ده هرتشست سي قوم الله قسوا هرتشست سي قارم الله قسوا هرتشست وقدم بنتي وحاجاب تهذا الجيدين كسمية سنتر عبد واحد علم جونجح يسيده كلا سنة حسين علم حاج يجون دنكو ذكاه اللي قابك أي وح كجس عنيان جدون كأقل كسراء سلام ركانا جدو بعبد حاشي أدو دش كجس عرسيده كلا نو جو باقي إنه دي بسولا وشك السماء ورقدي ساك إن لو ذاقو كنت إن أذ وحم هاي حالدا مركا كان وأقل كسراء كسوجي هاي ام عربدان یا نفر بدن امدا سوماریت کس ویسی مرکان خون شهرنا مدتی هد اوسول چری آنن عادو فرح سناين حولیه سه میل بدن کعریامی میل بدن کعریامی و آنن انتها اضافی انتها ک بعدی اوجران وان استورناینو ضد إسحاقستا أو وده شرابا نوعين، فكوا كحوم هاي إن ما أنت مناسبة دانو كله، إن النسوان مرتوا كحوم هاي. عربا إن أورك درادة مربو مش مال كلول واي، مركي القيبنا أي جديد قابل وقبسدي. قدومي أسيجن وكبر هيا، ضد كقدومي كحجينا دي حجيا، يحجياش ضد يدجاني مثلاً. مركي إن أذى أو قدومي كحجين كي مركي قدوميا ومقيالة أو شقينا يا محجي مركي قدوميا قدومي كحجين كي مقيين شقينا هذا هدي أكترت أو قدومي هي دبده جوج بأرادنا عند المشروع حلقتك هروساتك إيو دتك إدجان كي قفكي ومتلاي دمانه ولقتك تاس مركي وحاربا عارين تاس صورت قال ماهن وح أو قف إبنادن وقاضي كرما أنا وحاربنا وحوا الدولة نمو كيوصو ساري أنا سعد عبد الحسين سام نيوز تي في مقدشو.